khaliif salaad oo ii wakiilatay cabdinaasir sheen xuseen inaan ku wareejiyo 800 oo lacag ah oo dollar ah oo aabbaha ilmaha xanuunsan ah aan ku wareejiyo annagoona maqaatiibankan ka qabo ado oo lagu jiyo bismillaahi raxmaani raxiim waa ka qaabilay maana tiraadi bar u dheere walaalkay khaliif maxamed door wax ugu wareejiyay lacag ay soo aruuriyeen gabdha soomaaliyeed oo waddankaas qurbajoogta oo waddan qurbajoogta dadka muslimka meelahaas jooga soo aruushay annaga waxaan ahay ilmaha yar yarka waxaan usanaa aragteen aguhood ahay uu ugu wareejiyay lacag 800 ayuu ugu wareejiyay marka dadkii soo aruushan khayr allaha siiyo ajir iyo xasanad allaha ka siiyo waxaa soo aruushay gabdha soomaaliyeed oo qurbajoog waddamadaas jira waxaa ka madaxa uu ka wakiila Luulo Khaliif salaad culi iyagana marka waxaan leenahay ajir iyo xasanad allaha ka siiyo dembidhaaf allaha ka siiyo saas baan leenahay wabilaahu towfiiq asalaamu calaykum intaas horta bara. Luul Khaliif Salaad oo ii wakiilatay Cabdinaasir Sheen Xuseen inaan ku wareejiyo 800 oo lacag ah oo dollar ah oo aabbaha ilmaha xanuunsan ah aan ku wareejiyo annagoona maqaatiibankan ka qabo ado oo lagu jiyo bismillaahi raxmaani raxiim waa ka qaabilay maana tiraadi bar u dheere walaalkay khaliif maxamed door wax ugu wareejiyay lacag ay soo aruuriyeen gabdha soomaaliyeed oo waddankaas qurbajoogta oo waddan qurbajoogta dadka muslimka meelahaas jooga soo aruushay annaga waxaan ahay ilmaha yar yarka waxaan usanaa aragteen aguhood ahay uu ugu wareejiyay lacag 800 ayuu ugu wareejiyay marka dadkii soo aruushan khayr allaha siiyo ajir iyo xasanad allaha ka siiyo waxaa soo aruushay gabdha soomaaliyeed oo qurbajoog waddamadaas jira waxaa ka madaxa uu ka wakiila Luulo Khaliif salaad culi waa ka wakiila iyagana marka waxaan leenahay ajir iyo xasanad allaha ka siiyo dembidhaaf allaha ka siiyo saas baan leenahay wabilaahu towfiiq asalaamu calaykum intaas horta bara. Luul Khaliif Salaad oo ii wakiilatay Cabdinaasir Sheen Xuseen inaan ku wareejiyo 800 oo lacag ah oo dollar ah oo aabbaha ilmaha xanuunsan ah aan ku wareejiyo annagoona maqaatiibankan ka qabo ado oo lagu jiyo bismillaahi raxmaani raxiim waa ka qaabilay maana tiraadi bar u dheere walaalkay khaliif maxamed door wax ugu wareejiyay lacag ay soo aruuriyeen gabdha soomaaliyeed oo waddankaas qurbajoogta oo waddan qurbajoogta dadka muslimka meelahaas jooga soo aruushay annaga waxaan ahay ilmaha yar yarka waxaan usanaa aragteen aguhood ahay uu ugu wareejiyay lacag 800 ayuu ugu wareejiyay marka dadkii soo aruushan khayr allaha siiyo
أجر يا حسن هذا الله كسيه وها سواء وش قبلهم الصوماليات أو قربتشو قدام هذا السيرة وها كوا ومدحه وكوا وكيلة لولو قليف سلام عليكم كوا وكيلة آه إيه كان مركو حلا نهاي أجر يا حسن هذا الله كسيه البداية فلا كسيه بس بان لنا هاي وبالله التوفيق السلام عليكم أي أنت صرت برا